ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo xalay kulamo saacad badan qaatay la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ballan qaaday inuu qayb weyn ka qaadan doono dib u dhiska degmadii uu ku dhashay ee helwadaag ee gobolka Banaadir dowladda Kenya oo sheegtay in dagaalyahanka ka tirsan al-shabaab lagu dilay magaalada Mandera ee waqooyi bari dalka Kenya diyaaradaha dagaalka Kenya oo saacadihii ugu dambeeyay duqeymo la xaalay ka fuliyay deegaanka hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo xubnaha beesha caalamka oo war kulul ka soo saaray shirkii looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya dowlad goboleedka Galmudug oo guulo ka sheegtay dagaal al-shabaab iyo ciidamada xoogga dalka ku dhixmaray deegaanka dhacadina cabri ee dhusamareeb militariga Soomaaliya qaybtooda gobolka Galgaduud oo saaka dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaanka hoos yimaada caasimada Galmudug ee dhusamareeb odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland oo diiday inay ka qayb galaan shir uu dhawaan iclaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ayaa xalay kulamo waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulamada ayaa ahaa kuwada tashi ah oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka Cabdicaasiis Cali Guuleed ayaa warkan faahfaahinaya Maxamed Xuseen Roble Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee dalka ayaa kulamo xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho kula yeeshay kulankan ayaa ku saabsanaa taageerada ra'iisul wasaaraha iyo sidii codka kalsoonida uga heli lahaa baarlamaanka idana goobtii joogeen ku dhawaad 100 mudan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa dhinaca kale kulanka ka qayb galay madaxweyne ku xigeenkiya maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ra'iisul wasaare Roble ayaa dadaal ugu jira kasbashada xildhibaanada sidii kalsooni u siin lahaayeen ra'iisul wasaaraha magacaabnay Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu kulamo kala duwan oo siyaasadeed la waday qaar ka mid ah madaxda iyo wali mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ra'iisul wasaaraha cusub ee kulamada la qaatay mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumadii hore kuwaas oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano waxa uu ra'iisul wasaaraha cusub uu sheegay inay garab taagan yihiin isla markaasna ay taageersan yihiin siyaasadda cusub oo la yimid ra'iisul wasaaraha cusub waxaana ay ku bogaadiyeen shaqada adag ee hortaala ra'iisul wasaaraha magacaaban inuu hoojiisa ugu guuto si wanaagsan dhinaca kale waxay alle uga baryeen in ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble uu u fudeeyo howlaha adag ee xilligan hor yaalla Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacaabay maalmo ka hor waxa uu waday kulamo kala duwan oo la qaadanayay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka kuwaas oo intooda badan taageeraya magacaabistiisa Ra'iisul wasaaraha magacaaban ayaa dhinaca kale filayaa in maalmada bari ah uu hortago xildhibaanada golaha shacabka si ay codka kalsoonida u siiyaan Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa kulamadii ugu dambeeyay xalay uu la qaatay qaar ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu kala hadlay sida isbeddelka cusub iyo waliba xukuumadda uu dhawaan soo dhisi doono uga talagalin lahaa idoon dhinaca kalena kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed kaa uu kala tashanayo arrimo badan oo siyaasadeed iyo waliba xeerinta xaaladda siyaasadeed oo xilligan maraysa meel gabagaba ah madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ballan qaaday inuu qayb weyn ka qaadan doono dib u dhiska degmada uu ku dhashay howlwadaag ee gobolka Banaadir ballanqaadkan ayaa saciidan waxa uu sameeyay xilli haatan uu ku sugan yahay Muqdisho Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa ka waramaya dhammaan isku dayadaas wax natiijo ah ma dhalin intooda badan waxay ka socdeen waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka waxyaalaha ugu muhiimsan Saciid Cabdullaahi Danni hoggaamiye markii la doortay la soo baxay siyaasad aad adag oo ay ka muuqato cara iyo isciil kaambis way ku fashilmeen rally kamani iyo wax talaac kuma aan darsan waa erayadii halayska u ahaa inta uu sancagta soo dhigin magaalada ay xuduntiisu ku aasan tahay ee xamar ku dhawaad 2 sano oo xarigiid siyaasadeed maanta waxaynu ka warrami doonaa shakhsiyad aan ahayn tii booca ku dhagaray federaalka madaxweynaha maamulka Puntland oo muddo bil ku dhow fadhiya magaalada Muqdisho ayaa dib u go'anaya ciyaal xaafnimadiisii hore munaasabad uu xalay ka qayb galay ayuu ka sheegay in uu u hiloobay waqtiyadii quruxda badnaa ee uu ku soo qaatay Muqdisho gaar ahaan degmadii uu ku dhashay ee howlwadaag Muqdisho quruxda ay lahayd wuxuu ahaa amni quruxda daaraha iyo dhismuhu macno badan ma sameeyo magaalo runtii labada habeenimo iyo saddexda habeenimo meesha la rabo in si aan isdhaafin annagoo howlwadaag degan baan
صدحناها من عبد العزيز السفيد إلى ولا واحد باطع هي واحد كبر غيسي مدير هذا وحوي مهي سؤال أنت أمي تاسمع رجينا يا إلهي نوبرينا دولنا يضطك يروح على رواي شاء الله لما أنت نقول زرنا إن أمي كم وحوي بس هذه ما له رف وحيا الله كلا تربنا يا سيمانة مك إن شاء الله مقدسنا وحنا رجينا نقول يهرمر الدوميها إمام وكيسان وحام رجلين واجبات وإلي بتان بالمدى القرودة سيقار وحام الرجلين حقت يدوان هيقوان حياء سبدل المكجر وعلى الصعباء عقبضها القار كوه السنة سيقارين عموشة كيسان عرما سيقارين عن محمد وحام رجلين وإنتراكي عن وقصد عيا الوامدة حسوة بباري إن أجل ما سنتهي مروينا هذا الحمايو وحفظا كديرون لكن مرلبا ما مغريب سجارة مروه فلوذان كي دبتا حيئة وفن علم جرويني علم جرويني أنا قولين فإن هكي كشي كيلة المدينية بغلايو مرتين لكي حمل جو جردوك مدينة جو حمرتين يميش madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Danni ayaa ballan qaaday in uu ka qayb qaadan doono dib u dhiska degmada Howlwadaag oo ah halka ay taalo taariikhdiisa iyo mid qoyskiisaba wuxuu sheegay Danni marka laga soo tago kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee ku saleysan dawlad dhisida Soomaaliya in ay dadku yihiin ehel xidid iyo walaal aan kala maarmin mahadsanid soo feysane dowladda Kenya ayaa sheegtay in dagaalyaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku dishay Mandera militaryga wadanka Kenya ayaa shaaciyay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay kadib weerar ka dhacay deegaan hoosimaada magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari sargaal ka tirsan ciidamada Kenya ayaa sheegay in dagaalyaha ka mid ah Al-Shabaab ee weerar gaadnaa ku soo qaadeen kulan ka tirsan militaryga dalkaas oo marayay deegaanka Lafayo hoosimaada magaalada Mandera kuna dhow xadka labada dal wuxuu intaas ku daray in duulaankaasi Al-Shabaab ay ku direen askari kamid ah ciidamada military ee Kenya isla markaana ay ku dhaawaceen laba kale wararka ligili halkaas waxay sheegaan in ciidamada Kenya ay horumariyay wadada Aluga oo hoos tagta ceel waaqi weer la beegsadeen raka tirsan Al-Shabaab oo adeegsanaya qoryaha fudfudud iyo baasukayaal toddobaad ka hor looga shakiyay Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen laba ruux oo u dhashay Kenya kuwaas oo saarnaa mooto xilli ku socdaalayeen dowladda magaalada Mandera Al-Shabaab ayaa wali wada weerarada ka fuliso gudaha Kenya oo inta badan ay ku bartilmaameedsadaan saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin dalkaasi taliyaha ciidamada booliska waddankaas ayaa dhawaan sheegay in Al-Shabaab ay wali halis ku yihiin amniga deegaanada ku dhow xadka ay la leeyihiin Soomaaliya dhinaca kale diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa saacadii ugu dambeeyay kordhiyay duqeymaha ay ka fulinayaan qayb ka mid ah gobolka Gudo ee Koonfurta Soomaaliya duqeymihi ugu dambeeyay ayaa ka dhacay deegaan dhowr ah oo hoostaga gobolka Gudo ee Koonfurta Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay Sakariye Ahmed Muuse ayaa ka waramaya diyaarada dagaal oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in saacadii la soo dhaafay duqeymo ay ka geysteen deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Gedo duqeymaha ugu badan ayaa la soo sheegayaa in ciidamada Kenya ay la beegsadeen dhul miyi ah oo ay degan yihiin dad xoolo dhaqata tiro xoolo ah ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada Kenya ay ku baabiyeen duqeymaha ay ka fuliyeen gobolka Gedo isla markaana ay fuliyeen diyaaradahooda dagaalka dad iyagu ka soo firxaday duqeymaha oo soo gaaray gudaha magaalooyinka sida ceel waaq iyo meelo badan oo hoostaga goobaha diyaaraduhu ay duqeyeen ayaa ku soo waramaya in la laayay xoolo aad u fara badan waxa aad u adag in la helo xogta rasmiga ah ee ku hareereysan duqeymaha maadaama ciidamada Kenya horey ay cagta u mariyeen antenooyinka isgaarsiinta dadka ka soo firxaday duqeymaha oo iyagu cagtooda maalayay ayaa soo gaaray gudaha magaalooyinka waxaan ay ku warameen in la baabiyay tiro xoolo ah oo ay dhaqanayeen iyaguna nafsadoodu ay la soo baxsadeen Cabdirashid Macalin Gaas oo ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa shabeelo u sheegay in muddo 8 sano ciidamada Kenya ay wadaan duqeymahaasi iyadoo aysan jirin cid kula xisaabtamaysa sida aad adigu sheegtay dowladda Kenya ama militaryga Gafur Olsta waxa dhaqan u ahaa muddo 8 sano xasuuqa iyo dilka iyo duqeynta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool saddexdan gobol
koonfurta jubooyinka laysku yidhaaho gedo iyo jubada dhexe iyo jubada hoose ha u badnaado gedo iyo jubada hoose ha u badnaado dukhayntaas intii hadda sagaashan habeena way dukhaantii joojisay haddana dib bay u bilowday bishan hadda caawa labiyo labaatanka sagaal iyo tobankeedii ilaa labaatankeedii dukhayn culus bay waxay ku soo qaaday gobolka gedo diyaaradaha milatariga for culusta deegaanka degmada ceelwaaq laga xukumo iyo deegaanka laga xukumo degmada baar dheere sida cawsqurun waraha cabudwaaq kurta meele la yidhaaho dhul noocaasa oo iyadu horay ay uga jartay shirkadii war isgaarsiinta hormuud ay ku lahayd ay iyadu horay u baabiisay oo aan hadda war isgaarsiin lahayn bay ilaa xalay. Kenya waxa ay ka mid tahay wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, balse waxaa jira ciidamo dheeraad ah oo aan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM oo ka socda kuwa Kenya, kuwaasi oo dhibaatooyinka geysta gudaha dalka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa war xasaasi ah ka soo saaray shirkii wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Qoraalka beesha caalamka waxaa lagu sheegay in shirkaas uu yahay qabyo, sida hadalkay u dhigtay Fartuun Maxamuud Axmed ayaa si aan baqadeysa. Saaxiibada beesha caalamka waxay garwaaqsan yihiin heshiiska ay ku dhawaaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya in heshiiskaas uu la xiriiray geeddi-socodka doorashada 2020-2021. Waxay qirayaan saaxiibada beesha caalamka inuu ka dhashay wadahadal ay garwadeen ka yihiin Soomaali, isla markaana ay Soomaali leedahay, kaasi oo dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxay saaxiibadu fahamsan yihiin in qaar ka mid ah aan la faahfaahin geedi socodka lagu heshiiyey oo aan weli la caddayn saamileeda dheeraadka aan lala tashan karo. Saaxiibadu waxay sidoo kale ka xun yihiin hanaanka la sheeciyey oo aad u hooseeya yoolkiisa Soomaalinimo ee muddada dheer loo taamayey, iyadoona codbixin toos ah aan laga helin baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo doorasho wareega u tartami doona. Waxay ku baaqayaan in geedi socodka doorashada 2020-2021 noqdo mid xor iyo xalaal oo daahfuran oo loo dhan yahay, iyadoo la eegayo mustaqbalka. Saaxiibada caalamka waxay dhiirigelinayaan horumarka dhaqso ah laga gaaro dhismaha hay-adaha kale dimuqraadiyadda Soomaaliya ay ku jiraan geedi socodka degdega garsoorka iyo guddiga xuquuqul insaanka, iyadoo loo barbar socdo dadaalada lagu horumarinayo dib eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo in la xaqiijiyo dhowridda xurriyadda xurutulqoodka aan dhehe iyo ballanqaadyada beesha caalamka quseeya iyo xuquuqul insaanka. Saaxiibadu waxay sidoo kale soo dhaweynayaan qariirada tuubta ay la socdaan bartilmaameed ku qeexan qaranka, iyadoo la sheegayo inay tahay mid wanaagsan taasi. Saaxiibada war saxaafadeedkan soo kala saaray ayaa waxay kaliyihiin Belgiumka, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Ingiriiska, Jabaanka, Jarmalka, Urur Goboleedka Igad, Ireland, Thailand, Talyaaniga, Netherland, Norway, Sweden, Suudaan, Turki, Boqortooyada Midowday, Ingiriiska iyo Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, galmudug ayaa guulo waxay ka sheegatay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka ku dhex maray duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Dagaalka ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ayaa Nuur Xirsi ayaa soo koobaysa. Kadib dagaal shalay dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaan hoos yimaada degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduuda, ayaa maamulka galmudug waxay guulo ka sheegteen dagaalkaasi. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dadka deegaanka halka ku sugnaa, walow ciidamada dowladda qaybta 12aad ee ku sugan deegaanada maamulkaasi galmuduga ay markii dambe ay u soo heeliyeen. Xisadani dagaal ay u dhaxeysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa waayahani ka loosneed deegaankaasi hoos yimaada Dhuusamareeba. Wasiirka warfaafinta maamulka galmudug Axmed Shireef Falagle oo Shabeelle la hadlay ayaa sheegay in guulo ay ka gaadheen dagaalka dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda qaybta 12aad ee ku sugan deegaanada galmuduga oo isku dhinac ah iyo weliba Al-Shabaab. Waxaana sheegay in dhowr rag ay ku dileen Al-Shabaab, halka iyaguna qasaare 2 askari ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta maamulkaasi galmuduga. Maalmahaba laga sheegsheegaya inay meelihii ay lagu yuqnaa joogjoogeeda soo yaro dhaafeen saakaaroonnimadii horena ciidanka ayaa ku hiidaystay eeda taaganaas, balse ay eegaan kabacdina waa la kulmeen
marka dilacaas oo milcawleed tuulada la yiraahdo ayaa dagaalku wa kale uu ka dhacay, waana firxadeenoo niman dhalinyaro dal soo qaldamay ahaayeen, aadna waa loo baacsaday. Markii dambena meel aad fog bulcal la yiraahdo iyo inta udhexayso ay meel qurubibaalahayeen ayaa ciidamadu cagta mariyeen. Dhulkuna hadda waa la dooyahay, iyaguna aad bay fogaad. Anaga saakay subaxnimada hore intii aanu kuwaa yar aanu baacininay ayaa miinada talafiska loo yaqaana dadku gacnaha ku qaataan askari nooga dhintay, meel halis uga dhacday, askari kalena ku dhaawacmay. Khasaare kale oo xaggayga ahi ma jirin oo wuxuu ahaa dagaal aanu maat ayaga cayidinanay buu ahaa. Marka xamdulilahi waa la doona. Labada af oo dagaalku ahaa kaas subaxa hore dhalinyarahan bawri waxbawadan bay ahaayeen oo bara. Marka markii la qacsaday oo ku dhaga bargoobeen xabada ugu geeday ciidamada ayay jaanta rogeen. Ku dhawaad in aan aad u fogna waxay ahayd waxaa wada korobsanaa caagagii biyo ka dhammaadeen kabiyihii cimaamadihii. Hadalka wasiir Falagli ayaa ku soo beegmaya xilli maalin ka hor ay ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Miir Dugule ee dhaca koonfurta magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud kadib markii Al-Shabaab ay isaga bixeen deegaankaasi. Halka wararkaas aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Wasiirkii hore ee difaaca dalka Mali ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha kumilgaarka ah ee waddankaas ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Sidoo kale Asimi oo ah gudoomiyaha guddiga qaran ee xoreynta shacabka xukunka tuuray madaxweynihii hore ee Mali ayaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi. Mas-uuliyiinta kumilgaarka ah ee loo magacaabay ayaa lagu wadaa in la dhaariyo 25 bisha September. Madaxweynaha kumilgaarka ah ayaa la filayaa in waddanka uu hoggaamiyo dhowrka bilood ee soo socda iyadoo kadib lagu wado inay dhacaan doorashooyin si xukunka loogu celiyo shacabka. Golaha milatariga ee Mali ayaa waxa uu cadaadis xoogan u kaga yimid ororka ECOWAS ee galbeedka Afrika oo doonaya in talada dalkaas lagu celiyo rayidka kadib markii bishii hore laaf gambiyey madaxweynihii hore ee dalka Mali. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iran Maxamed Jafar Shariif ayaa tallaabo qaldan ku tilmaamay qorshaha Mareykanka uu ku xoojiyo cunaqabateynta saarneed dalkaasi. Masar Shariif ayaa maamulka madaxweyne Trump ku dhaliilay qorshihii ugu horreeyey ee ugu baxay heshiiska taariikhiga ah ee nukliyeerka Iran. Heshiiskaas oo dhacay sanadkii 2015 ayaa u dhaxeeyey lixda waddan ee ugu awoodda badan adduunka iyo Iran. Wasiirka ayaa mas-uuliyad darro ku tilmaamay xoojinta cunaqabateynta Mareykanka Iran oo si weyn u hoobtay dhaqaalaheeda. Ruushka oo xulafo dhaweeyihiin Iran ayaa sidoo kale si weyn uga soo horjeestay xayiraadda cusub ee la saaray dalkaasi.